inaan baraanga ku sameyno reactionkeeda iyo qaabka macnaha dabeecadeeda waxa ay sameyn doonto aan rabnaa inaan aragno marka waa kana walaalkay waa ila ogeen marka waxa waaye iidii akshay baking ee gaariga soo gelinayn anaka waa soo orodnay dad guriga hadii lagaaga soo hormar baraanga waa is ilaali marka waa isla ognaa waani aadi sharaf waxaa idin leeyahay caawa farxada ii tahay inaa kasoo muuqda janaalka walaashay shaadiya sharaf keep going aadin leeyahay barnaamijkana waa kasca waxa waa dumaashiya marka dee subscribe-ka iyo like-ta iyo dee sheerkana muhiim waaye commentigana ku dhex rafta markay noo imaadaa wax yar kadib waa ku tuuraynaa bahasha taleefonkaaga iska isticmaale annakay waa bashaara hada soo bixi marka geedka kiyadayd gurigeena cidda imaato waxaan siinaa lacagaan siinaa aad iyo aad dumaashi qaali hadaana dumaashidan tahay maa qaadanay marugu xisaabinaya xataa ninkay sawirtu soo idagasay way tusuusay gabadha kasoo heshay ninkaag
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مركز دجسو ولا شادي شرف نقف حس كسر توه اسمه ما هم ولا محمد أكشن سكر.
Sorry. So guys, waa ka gashanay. The new answer. Bye bye. Mm. Okay. Wow, I'm not gonna be that.